Thank you very much baan leenahay. Waayo hadalka caawa kaasoo yeeray oo u heelantaa u heelisay canfarta malaayiin Soomaali buu madayay. Markii la yaaryaariyey ee la iska celiyey ee markii ugu horreeyay ay gaatameen ee la iska celiyey kadib wuxuu ku hadlay Abiya Axmed iyo jarnaalka ciidanada haysta yaa waad maqlaysiin shalay oo dhan ilaa daraad qaylo may joojin Soomaali baana dilay waya axna dilay maxay ahayd Al-Shabaab baana dilay kanaana dilay kan kale waxay Muqdisho laga soo duulay Hargeysa laga soo cararay kana la sameeyey kan kale la sameeyey warkii aakhirkii muxuu ku dambeeyey yaa isku jeeday baad isku soo jeedisay maanta oo dhexdeeda qabyaalad Ibraahim isku cunaysa baad maanta caawa madaysay burhaan oo joolo thank you baan leenahay thank you very much ayaan leenahay waad ku mahadsan tahay caawa malaayiin Soomaali laga soo balaabay Askamboni ilaa iyo Raila ilaa ku rooyaa Jibuuti ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo ilaa Diraraba ilaa iyo Mooyale ilaa iyo Garissa ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Baydhabo baad madaysay mid 1 ka dhigtay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تبين وانا اكسنا وانا خياري سوى دوالا ميلو بانجوك تامر نبات سوى ورقا ينقصو قاريان ورقا شيغيان عاوة ينسو قاريان مامولكي أبي أحمد أفا شلمي مامولكي أبي أحمد ايتوبيا بربوريي نعك تماريي محان لها وضط weligood ciisaha waxa may gaarin weligood dhibaatada lagu ma sameeyin waa dad Soomaaliyeed laakiin ina lugta loo hayo oo dad xitaa askartu driska inta iska saaraan iyo macawis xidhaan waa shicib iyo waxa islaynay baa loo dhinay waxa ku jira ciidanada xabashada ayaa ku jira marka dadkani Ilaahay baa ku salliday Tigray Soomaaliyeed kor waayeel baa la yiri waa wada indho kor waayeel waa wada indho maanta janisaysatiin meel kasta adduunka gaarsiiya diyaaradaan nagu rusheen buu yidhi dad ka soo bixi weydiin dagaalku waa laga gacan sarreeyey intaa yar baa loo jiray ciidamadii baa soo dhex galay dumarka yagii ubadka yagii la xasuuqay Abiya Axmed kama hadlin Abiya Axmed waa sharmuud qaxbad qaxbad dhashay weeyaan abi wasi Abiya Axmed shayzan weeyaan shayzan waa killer waa diktator waa raasist uqdadi ka buuxdo ilaahay baa ku salliday Tigray Soomaaliya sidaad u dhawdiin cadawgaaga cadawgiisa lala saaxiiba cadawgaaga cadawgiisa waa lala saaxiiba hay inta uu naga dilay shalay toolad markuu Tigreegu yimidayna xabashi baa dabada kaga jirtay oo nagu dirtay Soomaali adduunku ugu jecla Tigreegu Soomaali adduunku ugu jecla fidmada dhan waa dadkaad hilibka qayrinsiiseen waxa weeyaan xabashi amxaaro amxaaro ha iska saarno meel ha saarno amxaaro Soomaaliye please waan i baryayay xabashi iska qabta xabashi iska qabta islaan oo dhan oromada muslimka ay iska qabta xabashi xabashi waxa weeyaan dadka dadka hoosta ka cuna hoostu ka dhamaynaya subhanallah Tigreegu markuu wadanka soo galay Soomaaliyu ka yimiday isagaa wanaajiyey yaa ku fidmeeyo ku diray isaga yaa ku hoggaaminay inaa Soomaaliya la xasuuqo isaga yaa fashiliyey Tigreega isaga maantana masiibadii ku rogmatay isaga annagana yaa naysta isaga ay dadan xishoonin oo wanaag lahayn oo walaaltinimo lahayn oo ixsaan lahayn wallahi billahi waa wareer waa wareer laakiin aan fari danaakilo inuu ugu heerinayo qoomiyadda afarta ugu heerinayo qoomiyadda Soomaaliyeed inuu u heerinayo afar
لبا شعب ايتوبيانا انو مد انو وكلا هيلينيو عفرت و هيلينيو سدا وررك اي شيغيان تريها عيدنك غود اما عيدنك ايتوبيا عيدنك جباي عيدنك فوليغا اها عيدنك جبانكا عيدنك جبادا تي بي ال اف اي اف عيد او درن برهان او جولو ليرادو او فوليغا ايا شيغي انو دياردو كو غراعي دونو شعبك الصوماليات حدي اي جوجين وايان دغالك اي كو هاين عفرت تاورك واحد دليل وطاي إنا إلا سفتان سنتوسا ولا سفتان عفرتي ولا سفتان شعب الصومالية شري مركي لحسوقي شعب قربعي سسديد بقول القف لقد دلي هواك علاش لقد جاهي واو أمسنا لكن ما أنت مركي عفرت لكل رأيي عفرت لجراعي عفرت لحسوقي وشعب الصومالية إسكعليا مركو أركي عاوة إن قربعي 60 كيلومتر لوسو جرو أيو أفك فرتي ويري أي عفرتي لها ذن عفرت إيرادين صومالي بان الدليسة وان أمحياتنا قبسنا يسالي قصو قارة أيو حضلي الدون كان فوليقا أيو حضلي إيغان إيغان دليو فوليقا وان شرعي باركتي تقريقا أي إيراد كون روية أفك عيدة وصو دران عيدة مديسة هبيني مالان الإيراد كون روية اسكو قيبيان جبال تقريقا وفوليقا وحبا اسكن عينين أيو شعب صوماليات بوحوقوفن جبايا الديارات صوكا عصوبا لان هاي الديارات صوكا عصوب waxaan balan ka qaadeynaa hadaanay shacabka Soomaaliyeed aan balan ku qaadeynaa inaan xiri doono wadooyinka Itoobiya ee Soomaaliya ka soo gala wadada dheer Djibouti iyo soo isku xirta ilaa sabab waan xireyna wadada Mooyale ilaa iyo Itoobiya gasho waan xireyna wadada Doolo waan xireyna wadada Feerfeer ama Maxayad dhulka Iran waan xireyna wadooyinka ka soo galo Galgaduud ama waan xireyna wadooyinka wajaale ilaa Duqrooya ama wadada Soomaaliland waan xireyna Itoobiya dhan badan cunu qabateen saar weyno meesha naga taabataan ilaa Duqrooya naga taabataan aan idin ka taabno iska dhaqa baarin leenahay waxaan balan ku qaadeynaa haddaad canfar u heelisaan diyaarad iska dhaafay hal ciidan oo federaal aan ku aragno meesha dagaalku ka socdo garbiciisa aan ku aragno Itoobiya baan u sheegay waxaan u sheegaynaa maamulka Abiyaxmed baan Abiy Axmed baan leenahay anagu cid kale had naga dagaal naga dhaxeeyo ama amxiyaati oo cadaawad naga dhaxeeyo Soomaalahan maamulka Abiy Axmed iyo canfarta ayaa cadaawad naga dhaxeysa cid kale anagu dagaal naga dhaxeeyo malahan diyaal orma dagaal naga dhaxeeyo walaalaheena tigreen waa saaxiibadeen dagaal naga dhaxeeyo malahan waan taageereynaa waxaana taageereynaa ururka OLF oromadan waan taageereynaa ururka TPLF waan taageereynaa gacan saar baan la yeelanaynaa waxaana balan ku qaadnay inaan go'doon gelino maamulkii fashilmay Abiy Axmed aan ka go'doomino meel walba Soomaali ay joogto la go'doomiyo ayaan balan ku qaadnay car baan leenahay gacantina soo qaada ama hal ciidan hal askari oo federaal ah ha lagu arko ciid meesha ma aragtay hal diyaarad soo kici baan leenahay hadaan xaniye leedii shacabka Soomaaliyeed baad soo kiciseen oo jiifay haddaan ilaa ugu rooyay qabyaalad baan isugu jeednay qabyaaladina waan ka tagayna dalkeenana waan xoreysanaynaa oo ilaa ugu rooyay haddaan u dagaal galayna cid kale dagaal naga dhaxayso aan ahayn maamulka codowga Abiy Axmed ee fashilmay iyo ciidankiisa malahan waxaan kaloo balan ku qaadeynaa ciidamada Itoobiyaanka ah bay daba joogo ilaa ugu rooyay maxayati geda joogo baye bukol joogo geda joogo ilaa ugu rooyay bokolna joogo hiiraana joogo inaanu cagta marin doono saadkana ka goosan doono wadooyinkana ka xiri doono oo shacabka Soomaaliyeedna ka cadoon lagu bixin doono ayaan balan ku qaadeynaa oo ciidanka ama Soomaali sheegay Itoobiyaanka Habashada baye bokol iyo geda iyo bokol maxayati ilaa ugu rooyay ilaa iyo hiiraan waaniga maqlaya waaniga maqlaya ciil iyo caro iyo caloliyo iyo ciiso badeen aan ila ma samara ila ma shishadeeda ila ma hawash ila ma nazred ya amanta oroma ay sheegato ay oroma ana la lahayd Soomaali ba deganay runna kala la taariikh ahaan laakiin ya soo raray ya soo jibi gaalada soo jibis halka ay geeyeen buuraha dabadooday geeyeen dadkan laakiin deganaasha ahaan ya degana Soomaali ba deganay dhulkan ciisan halkaa iyo intaa ka ballaadhan ilaa hawaas buu degana maantana halkan anigaa halkan anigaa sidii loo lahaa ay u siqayeen ee loo eryanay iyo banaanka loo soo saar bal dhageysta gabadhana waxay tiraa hay anaga soo gaar Soomaalida anaga Soomaalidi wayna dhameysa anaga dhadhada gudhuu gudhuu dhashay marka afka Soomaaliga ayaa kulka hore soo baray horta kuwan mooy toqomada ah marka shargareeyadu
qaralaan nasiiyo ugu qeyshadeen ciidamada federaalka iyo waxaas ina gariga ku ooyna abi ahmed iyo maamulka abi oo wasaarada waa khaniisiin oo wasaa waa dabeecadoodii oo waa kuun hadaba ma taqaana daarana yeele haday bixi waan diyaaradan u iskareenayna calaashan dawladda Itoobiya oo tir diyaaradan u iskareenayna calaashan meeshaas wax sahlan kama dhicin een waa meel ma garanaysa faro kulul isku saaray ma garanaysa cadawgana laga guuleystay waayo Itoobiyadu waa wadahaysaba diyaaradan haday Soomaalidu dagaalka joojin wayso diyaaradan ku garaacayna marka diyaaradaha ha keenaan diyaaradii Turkiga Soomaaha Soomaa diyaaradii Turkiga wixii sheegayo waxa weeyaan xagga min Allaahay ka soo dhacayaan kuwaas hadii la soo dirana waayo sidoodu remote baa lagu hagaa remote-kaas remote-ka oo halaabo kaliya ku filan tahay marka wax oo ma garanaysa oo baalkii ma jirto runtii reality-ga markaan ka hadlo in meedkoodu ilaa hadda isdul saaran yahay canfarta meel kasta oo ma garanaysa dagaalku ka dhaco meedkoodu baa isdul saaran oo isdul daadsan ilaa hadda waqtigan xaadirka xataa mayna aasanin mana ayna qaadanin ilaa hadda meedkoodu bartiibu daadsan yahay awoodi ku qaataana maba haystaanba marka qayladina way ka dhamaatay oo waa in ka arkayay de hadda qaylada ay federaalka u dirsadeen marka ciidanka federaalka halka joogana reality-ga runta loo sheegay hadaad rabtaan magaranaysa calashaan ciidanka magaranaysa federaalka waa dabeecadoodii haday rabaan magaranaysaan waxay doonayaan inay hadda magtaqana dagaalka ka qayb galaan haday ka qayb galaan sidoodii baa iyaga laftigooda la leenaya iyaga laftigooda hadda ku horwaalalay ciidanka federaalka hadda ka hor sawiradooda iyo calaamadahooda iyo astaamahooda ragii hore ay u soo dhigi jirnay iyaga ay ahaayeen marka canfartu waxay labadan la shalay ilaa xal la wareegaysanayso wiilal hore oo shirqool mar oo ciidanka federaalku shirqooleen oo dagaal ay federaalku shirqoolay si federaalku lahaa oo dewaskoobtiin Soomaali meel Itoobiyaanka Soomaalida ma jecla meel hore aan dhacay wax hore u dhacay ayay hadii la yiraahdooy soo dhigayaan ilaa shalay ilaa xal soo dhigayaan waa canfarta ugaadaya bay ku faanayaan adeer kuwiinnii waa daasano ilaa hadda aad qaadan laadiine maad maxaad kaga faani wiil hadda ka hor ciidan federaali dilay awooda idinku wax ku dishaan maba liidine ma awooda idinka wax ku dishaanaa leedihin maba liidin idinka awooda wax ku dishaan iyo tabara wax ku dishaan ma liidin anuyullaahu baraar ha marka iska dhigina raggeesiyaal oo dagaal yaqaano meel wax ku dili kara idinka maa waxa dagaalka soo gala waa ciidanka federaalka soo gala always federaalka soo gala always federaalka dabadiisa istaagtaan marka hadaan ragtiin idinka banaankana usoo baxdaan baa fiican ha maayna ina federaalka dabadiisa gashaan ma marka rag federaalka dabadiisa galaya inuu ma garanaysa uu ku faano federaalka waxay waa hore sameeyeen iyo dhibaatooy geystay inaa idinka tiraadaan anaga geysan waxaas aqli ma noqonayso taasina waa dhimasho hore dhimasho hore way aro ninka ay qabteen ay soo dhigayaan inay propaganda meesha ka wadaan ninka ay soo dhigayaan ma aragtay iliga jaban leh waa inaan kibirigii hore ay qabteen reer propaganda reer faan reer wax iska maceliye reer ooya wallaahi billaahi hadaad nafleediin ar federaalka adaba gelin rag sidiina yaani soo bareede iska dhaba hay dadkan iyaguba maanta tooda u taagla abiye khamiis aabihi iyo asalkiiba ha waso ninka aabiiba inkiray ana waxba ima sheegay ee geeridii aabii tagi waay ee todobada qalbile ee beenaalaha ee diintiisa xitaa xaqiray aabii oo dhintay waa qofku xitaa haduu gaal yahay yaa imaaniteer buu yaqaana laba wada dhashaa midna islaami karaa midna gaal noqon karaa laakiin muxuu ku qadarinayaa qofkiisa bilaadantinimo geeridii aabii buu tagi waay abiy ma dal buu naxaya ma dad buu daahaya abiy waa ayga hay siilka naagtiisa la caqliya ee dadkiisa xaqla Itoobiya oo dhan madaxa isku geliyay madaxu ka waalay ninku u buka ninku madaxweyne maaha u buka ay
oo buka ee dalka laga gaaro abiye daw ma leenahay abiye iska soo cid kuma rabto ay dana kilana waan sinaqaana dana kilana waan sinaqaana dadkayagii la laayay dadkayagii shirqoolka lagu sameeyay dadkayagii dhibaatada la gaarsiiyo maalin qoran may odan samiriye iimaan waan ka xunnahay cidri ma jirto cidri ma jirto rag baa jirta oo cagjar u diray maanta maxay ahayday abiye uu yiri ordo la soo dagaalama tigreega tigreegii baa qabtay sharafta lagu hayo iyo sida loo hayo waad yaabaysaa iyagoo af soomaali ku hadlay xitaa inama mooyaale laga qaadaa ku jira mooyaale kuwa laga qaadaa ku jira oo leh maxay ahayday dagaalka la iska daayo maxay maxay waa ka anaga waa nala qabtay waa kan sugoona tusi بسم الله الرحمن الرحيم السوق هنا ملي يدعى دوي ماشي نرى سقطي هكذا هل كان معاوية أخذ سماليكا تجرح يودا هون تقرأي تلك تقرأي ديرين كما دفاع لأن نقفت مركورة ولكن نقفتين كبعد اللي باطوي نبقى السلمرا سفاع بنو سلوين سفاع بنو waa iniga maqlaya waree cag jarow intay goor goor tahay tasho tasho oo dadkaaga dhinac ka raac diyaaradaha anigu soomaali waxaan u sheegayaa tuqriga lala hadlo tuqriga lala hadlo aan hub iyo waxba yaa la siin abiyaa la iska qabto itoobiya oo dhan abiyaa ku kacdo abiya iyo danaakilo qolada saa daayeerka dhulka boobaysa ee dadka dhacaysa ee dhiigga u baratay ee diltiga halayska qabto halayska qabto halayska qabto markuu meydkoogii isgaaday ee haad geed waayey laga dhigay iyo propaganda ee lasoo baxay taswiirihii hore taswiirihii hore ee markii hore dagaalka ay galeen ogaadeenku yaa maxay ahayday ogaadeen keliyana ma waa soomaaliya oo dhan yaa maxay ahayday ay yidhaahdeen waxay yidhaahdeen war anagaa dhuka ma taqaaniina nito tusaynay ka yidhaahdeen ragga ciise war naga tagay ka yidhaahdeen ma annaga oo dagaalyaaniinaad naga horeynaysiin sidii baa lagu qaqabtay sidii yaa lagu qaqabtay laakiin maanta iyaga ciidankan waxaa loo keenay inay xadka ay ilaaliyaan ay dadkaa badbaadiyaan hadday dhibaato ku dhacaysan afartii subaxnimoon bay sidoodii soo gaatameen aqalladay gubeen war war dadkan waa dad yaaba waaba dad cajiibaba dadkani dadkan ma lala noolaan karaa ilaahay baa nagu dhaariye markaasili kaalaya noo hadla in alla intii xanuun ciise hayeyna kaalaya noo hadla xanuun ciise ciise de war de doktoorka horde dawo ka qaata ka bukow doktoorka dawo ka qaata mid baa jiray nin soomaaliya iska dhigay horta su gabadhan ha noo wado warke wallaahi beentay ma waxay soo dhigeen sawiro waxaa lagu kala socdaa sharci iyo shuruud ayaa lagu kala socdaa ya anu muslim baa nahay kan igu nabana waa gaal maxaanu ku wada degannahay sharci baan ku wada degannahay meesha haddaan sharci iyo insaannimo iyo ruul lagu kala socdaa haddoonu jirin wax wanaagu hoymanaya ma leh gurigaaga aad leedahay adigu iiga bax aqli ma noqonayso guriga aad leedahay iiga bax anaa qaadanaye ma wax aqliga noqon kartaa reerka aniga dariskayga gaalada hadday ii yimaadaan oo yidhaahdaan guriga anagaa lehe ka bax ma aqliba ma wax aqliga ma wax baso baso bol noqon karo oo aqliba cawaaniinta dankaladu waa noocaas waa daartaada aad leedahay aniga iiga bax anaa lehe awowgin meal xagga weliba kaaga darane maba daqiiqada kmaba daahayaanba way kusoo weerarayaan iyagoo lalaya iyo kusoo weerarayaan internetka kaasoo weerarayaan ama facebookaagii ama wixii oo dhan war ordo jaahil baa tiine isqabta nidaam samaysta xishmad samaysta kala dambayn yeesha dad dadka dhexgala noqda cawaan xunoo jaahila oo dad dariskooga oo walaalahooda oo
cid dhibaato u geysan. Ma kaniisad bay lahayd meeshu garbaciisa, ma kaniisad ba xitaa ku taal, amxaaradii xitaa deganayd may dhaafin. Ma hadli karaya dedo boor baa ku jirta abiye, maanta mala geysaa galo ilaa xabashadii halkaa wraagadii gelaysay. Way bililiqaysteen, way bililiqaysteen, reer bililiqo, reer bililiqo, hala iska qabta danaa kilo. Dadka keliyaa kala baxo, dad nool bay iibsadeen, dadkay keliyaa kala baxaan. Danaa kilo waa cudur, waa kankaro, waa cudur aan la sidan karin. Hala iska qabta danaa kilo. Danaa kilo wanaag ma soo wado, adduunka wanaagu ma soo wado. Waxay u soo wadaa qurun iyo waxay u soo wadaa maxay ahayd dadka inay waayadii hore adduunku u jaahilka ahaa. Waxay carabtu qaarkood samayn jireen, dee diinta inta inan hagaagu baran dadka iibin jireen, dadka keliya maxay ahayd hooyadii islaantiisa iyo ragga kale kasoo iibin jiray, gabadhiisu iibin jiray, uu soo kireyn jiray. Wallahi waa tabti danaa kilo, waa tabti. Naagooga gaalada ka kireeyaan anaa nin sheegaye, dadka dadka caayaya, hay dadka dadka caayaya afka u dhiganaya. Waxaan u sheegayaa afarta Soomaaliya u soo galaysay isla xishooda, isla xishooda haddii ay uqdadi igni hayso qof Ciisa de qofkaaba ni dhaxaysa ama kala garbax ama maxay ahayd dadka u soo dhig. Xaaji Cumar oo xaggan aan kaasoo qaban, xaggan aan kaasoo qabani, xaggan xaggan ma xaggan aan kaa qabani. Dinaa kilo yaad ahaydeen xaggee mada soo gasheen? What are you come from? Xaggee ka imaadeen? Wadada aad soo marteen ee idin soo qaadeen xaggee ahayd? Gaala yahay qaaqaawan dhinacee ka timaadeen? Ee cawoonkay xaa ka timaadeen? Diin islaam kuma dhaqantaan, tu insaannimo kuma dhaqantaan, sharci waxaa ka taqaanaan male jaahiliin baati, yunoo jaahil baati. Waxaa loo xagarnaysaan ma wax alla waxaa garaniigaceli ba yaqaaniin. Ilaahayba aqli idinmaba siininba, garasho idinma siinin, garaadna idinma siinin. Xaa ka imaadeen? Yaa nagu kinsoo dar, yaa xaggeed noogu soo horta, yaa darsina nagu kinsoo dhigay, waddankee la idinka soo qaxiyey, xataa meesha degantiin iskama liidin. Soomaali baa leh xataa Samaara meesha la dhaho Soomaali baa iska leh, Hawaash Soomaali baa iska leh. Xaggee ka timaadeen? Waddankiina xaguu ahaa weerdiis ilaa Muqdisho u soconaa bay ku leeyihin. Meeshaa kasoo guurteen? I don't know. Annaga Samaara meesha la dhaho Soomaali baa leh, reyaalatiga iyo xaqiiqada marka laga hadlo Samaara marka la dhaho ay degantahay iyagu Samaara oo la baxeen silic ha u dhintaan, annagaa iska lahayn, waa dhulkayagii. Intaas oo dhan baan soo durugnay, intaas oo dhan baan soo durugnay, intaas oo dhan baan soo durugnay, oo gumaysigu na soo riixay, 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 na soo riixay. Halkaasaanu imaanay annagaa maqlay, annagaa maqlay. Uskagow maxaan leeyahay baashi, aniguna Samaaraan tirsanaya inaan leeyahay. Usheeg Samaar inaan leeyahay ayaan tirsanaya. Usheeg waxaan leeyahay dhulkan, waxaan leeyahay cadayt iyo candhoofi iyo baxalka, war meesha la iskala tegay. Aniga Samaara xisaabsanaya inaan leeyahay, Hawaash inaan leeyahay xisaabsanaya. Waa run Hawaash xajadu kula fududahay Soomaali adeer. Maanta Itoobiyana cid cid naxariis u galaysa mala maajidahay, iyo quri caaridiis baana lagu kala baxaya. Ha Itoobiya dowladaho maanta lagu hiranayo oo la odhanayo dowlad Itoobiya meesha taalla, iyaa adeer ma jirto. Anagu Soomaali baana, Soomaali ma taqaan? Kaanaga Jabuuti jooga iyo kaanaga jooga iyo kaanaga Jabuuti jooga, horta waxaan dadka dadka waxaan idhi Soomaaliyay jaahilnimo, jaahilnimo halkaasay dadkani ka gaadheen jaahilnimo. Dadkani waxay ku tala galeen iga celi, iga celi, iga celi. Shalay waa kaa markay geeridu ku badad. Astaghfirullah alcadim, Allah waxaa soo kale waan ka hela. Alxamdulilah annaga way naga dhinteen, Allaha u naxariisto, waa shahiid gacanka xaq daran baa dishay. Laakiin dhowr boqol oo kun, dhowr boqol oo waa kaa timaa xiirteen shalay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شلتي ماي حيرته. الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله. شلتي ماي حيرته. السلام عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام. إسوا ضح. وترق صنايع. هاي. أنا أطلع أيها الزتبلان. أيقى يأكل وحاران. أيقى مركو قيان يو حاران يهي. هاي. بقول أي به هاي السن. وحيوان ودم باقل كي يكونال. أي كان نحضا يض. بلا إذا بدي هاي. arimaan loo diran dhex galaysa inantaydu ninima hadlinaana anila hadlaan iska ka dhaba ay inantaada inantaydu waa shakhsi kale iniga ila hadla umadkiina anuma hadal qaado iniga ni hadal qaada iniga ni hadal qaada uska ga iska ka dhaba naagaan daatiin aaway naagta qaski ka socotay fulxuma magaalo tagtay waxa la iga yiri waa tir u jawaabo ay ninka ma arkaysa ninka waa soo dhigayay aa wuxuu gala calool qaran tuugadi iyo gala warbar suugarta waxaan ka saarayaa indha aanu galiye shayzin aan ka saaray suug aadoy aad calool qaran buu gala ninkan ibraahim baa la yiraahdaa kartoon buu gala baqtiga xalaal u ahaa imika erbebeed guriga u yar dhistay waxaan haynaa codad uu khadraxayd ku caayayo uu leeyahay khadraxayd waxa wasay hebel yaan haynaa ay ma soo dhaadhicsan xagga kale kamaan keenin ee qofku sheegayo yaan nacaynaa inaan sheegno oo aan ka gooyay waa ka wuxuu iska dhigaa nin dal u halgama inaan ka baxdo iniga sheegi ma garan karayo ninkan ibraahim baa la yiraa kartoon buu gala waa baa xashiishada wuxuu iska dhigaa nin dalkiiyo dadka u halgamay waa ka warsiin uga saaraade waa ninka war waa iga bixilaada rig maan ku shida waa iga bixilaada hay deede aada garan waa mise baashu adda kol gasho kawan baxda ninkaasi waa kii caaye khadraxaydi khadraxaydi waxaa wasay hebel baa hebeliga yiri buu yii ay waa nuuca waa kuwan cawaantii qaaqaawanayd inankan ma arkaysa inankan yar inankan waa inankii berigii hore la qabtay shale markii meydkooga lala kacay way soo dhigay allah iga cali iga cali waa askar wada macawiso sita waxaan maqli jiray soomaaliyaanka maqli jiray macawiso macawisleydi macawisleyga dhe macawisley inaa lillaah waa kan ninka maarki jabuuti buu ka taga jabuuti buu ka taga waa kan ninka maarki ninka rabadaan kariim ninka maarkaysa waa ninka abaaduulaha dagaalka saas uu boodaya ilaa maa jabuuti ilaa maa soomaaliya laysla rabaa hadda deel moodaysiin soomaaliyeed wallaahi billaahi wallaahi ma hadlayo ma kaftamayo geerida waa loo dhashaa alxamdulilah ilaahu khaatimada khayr noogu khatim ilaahu adaa weyno waaxda ya rabbilcaalamiin ilaahu annaga iyo umatal maxamed noo naxariso ilaahu sisa nagu nabadgeli ilaahu gaal ee islaamba naga nabadgeli baa la yidhah annagu cid ma durayno cid ma dilayaa dadkeegu ma doonanayaa waa masaakiin daacad ah oo iska shaqaysta haddaad ka tiraada waxaas waa waxa allah bay kuodhanaya ma ilaahay baa kugu ogaa ilaahay bay ugu way kaa soconaya waa kuwan de wanjeliyahaabaa socda iyo beenta iyo brobaganda aanu arag dad facebookii la fadhi alla ilaahu adaa weyno waaxida yaa rabbilcaalamiin ilaahu saadigii qur-aankaaga ku sheegay nacalatulla calagiyaa kadaab maxay yihiin dadkan beenta badan leh ee iswada daba yaacaya ee xishoonayni ee safiihiinta ee isqabanayni innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun ma annagaa annagu wax ka qaadanay ma annagaa wax ku samaynay ma masaakiinta ma ubadada caloosha ay ka dooxdeen baa wax ku sameyn ma ubadada ay kubsanayaan war waa dad buka hablihiina xabaalay ogii la durtaga inaan kubsadeen meydkii dusheeda hablihii ku fuuleen ilaahay baa nagu dhaariyay soomaaliya wax loo adkaysta may tah waxaa la yidhi karis xun baa la yidhi yadna ku waxla ninka moodaya in aani keliya laygu socdow adiguna way ku gaadhaysaa gudintu
middidu adiguna way ku gaadhaysaa. Ee doqonta baa la yidhaahana gargaar hana gargaarsan. Imika goor goorte war dadkaaga soo raac. Dadkaaga soo raac. Dadkaaga soo raac. Ismaaciil Cumar hadduu shalay tala hayo tala maanta ma hayo. Waa imbeeshinka waa yeelka ee xaarku ka daadanayo ee khaatiyaanka taagan. Islaan iyo caruurteeda meesha ka taliya. Dalkuna siduu maanta u sii ba'ayo wax ka sii dhaca mooyaane wax ku biira ma jirto. Waad arkaysiin been bu tacday. Nin canfara ma haysato bulaacu. Naagtan uskagaa nin canfara iyadoo hadal haysa arki maysid. 24 saacadood hadday soo gasho waxay ka laadlaadaa waa rag ciisa aysaa uga laadlaada. Duuse waraabaa la guda ka xidhiirsa. War jaahil ma tiida caqli yeelaan kuleh cawaanka Jabuuti joogo. War waa dadkaaga wax la dulmayo. War dadkaaga ficil iyo hoo iyo hiilba ugu heeli. War dadkanaad u subaa salaaxaysid. Waa dadkaasaa noo galaya. Haddaadanna wada xukumi karaynin ay dhinac aad ka qurunsan tahay ilan waad raran tahayoo nagii baa meesha jooga kiyaad xaalka xaalmarinta meesha ku siisa oo de nagii meesha nagu xukumo iyo maxay eeday Sacdiye Axmed Caynaan Sacdiye Cabdi Caynaanshe de anagu yaali mayno ilaahay baa na dilaye tala faraaga way ka wareegtay waxaad maamushid baa iska yar laakiin waxaan la hadlayaa ragga mamaasan ee maanta xukunka haya war intay goor goortay dalka rida dadkana rida haddii kale waa naligu soo socda dadkan dadka nool nool iibinaya dadkan daroogada iibinaya dadkan hubka iibinaya waa danaakilo waxa ay keenaan ay ka iibiyaan maxay ahayd mukhaadaraadkan ay keenaan ee daroogadan lama qabto iyaga jaad yar ciisu soo galiyana Cabdillaahi Cabdi baa amar lagu sii rasaas ku dulin war Cabdillaahi Cabdiyo magbaad canfarta u geysay shalay toola nin bay dhagax ku dileen fadxee bukaacay wallaahi billaahi cabdillaahi cabdi waad jeceshay xoog badaa muure ugu tahay horta waa doqon laakiin haddana waa nin tolkaya waa doqon inankii keliya dadkiisa ka adag shalay toole dhagax bay yaa lagu dilay nin miskiina oo Sacad Muuse reerkii faamilkiisiintoo loo tagay yaa magti qaata canfartir marxabiyo guddoon baa laga yidhi war dad walaalaanna daaya la yidhi reer Facebook shibaa nidho waan aamusna haye aqalay ku yaacayeen ay boobayeen ay birili qaysaneen ay gubayeen rash lagu eriyeen ayaa ku dhacday waa dhimatay duq buur cunaysaa dhimatay iyo nin maktib uu geeyay Cabdillaahi Cabdi Uuri magti waa ka qaata maktib ay qaateen marxabay yidhaahdeen maxay tiri ta isaga isku cadeeyay daana la siiyo dee noo soo urri kiita joorra ku dilay ninka waa adiga 24 saacadood bukaaco uga dacwiya Facebooka ee yidha hebel baa tijoorra laga soo qaade ha la soo sii daayo allah u naxariisto allah u naxariisto gacanka xaq daran baa dishay hay dad baad ku awrkacsataa raggii doonaya inay dilaan wadanka dadkaa buka dadkaa maxay eeday beeshinka dadka cidba waxba u geysan yaad u doodaa goor kastaba xaq uma doodide beentaada la fadhiisanayaa raggayagana ka dhaadha ka hadalka baarlamaanka ee maalinna ka hadlayna meesha dhan intuu ka sifeeyey wax alla wixii soomaali ka shaqaynayso dhan ka tirtiray muxuu keenay canfur bu ku soo urri ka sheekeeka maxaa ku daba dhigay wasiirka dhaqtarka iyaga isyaqaana ha isqabsadaan ninkii ka horreeyba lacagtu way ka xidhnayd marka isagu muxuu u sameeyaa oo doonaysa inuu u sameeyo waryaahe heblaaya la xidha hebel baa la xidha maxaa kaa galay shaqadaada maaha amaa la xidha maa la daayo dowlad maata Jabuuti kama jirto shicibkaanu sheegaya dowlad xaqa Jabuuti kama jirto yaan ummadiina ni lagu dirin ay meeshaad ka shaqaysanaysin ka shaqaysta inta isbedri xaqa imanayo بسم الله والآخر يا واكا يا
Facebook-yadooda saddexda wadanka kala soconaa bay ku leeyihiin markaysa Facebook-ka in ka reer Djibouti aan fartaan dadagta waka waxaaba ka dhex buuxa markaysa waxa ya ka dhex buuxa waxaaba ka dhex buuxa marka anagaana waalina dana kilo waxaaba ka dhex buuxa iyo bali iyo baas waxay dhigteen in odaygan isugu wani sheeg doona waxay ku soo celceliyaan ay meel ka sa dhigteen waa maanta waa maalin kana dhigteen waxa dibtu leeyahay ciisaha rasaasta ha loo diro hadii tu leeyahay ciisaha rasaasta la gaaro meeshooday wada dhigteen nimanka tulkiya ee goobta rasaastu ku socoto ku sugan hadda ee dagaalamaya waxaan leeyahay cashirkii dowladda Itoobiya ciisuhu uu u dhigay 19kii aniga maqlay waa run waa maalin madow bay ahayd laakiin alxamdulillah waxba waxba ka darantahay aniga maqlay aniga maqlay aniga maqlay adad buka aloshay ka bukaan ugaacday ka bukaan odagaas markaysa assalaamu alaykum akan adiga markaysa oo weeyad arkan uga taliya asaaki kamisi bahar hatto salaala ba tanna ka yahay sanadna fi kila ba tanna ka yahay kii wadadka ciisa hadibay wadadka dhiga ciisa ku taama wadadka dhiga ciisa iyo soomaalida ku taama ay anna lilla dadka dhiga ciisa ku taam dadka dhiga ciisa ku taama weeyaan anna lilla dadan xishoon ilaahay ka biqin jaarnimo qoonin walaalnimo qoonin darasnimo qoonin oo xabadun soo siita oo doonaya inay ku bililqaystaan ilaahay ma ninka ka dhigay meesha fadhiya ciilka la fadhiya ee muuse bin waay aan soomaaliyeena markaas soomaalinimada inay ee qowad bay u qurux baan tahay hadii aan wax la tirayno qofku aan u taageeray muujin karayn maaha inaad cadow soomaaliyeed dhabar ka saartaan oo isku xoogdaan maaha ciisan markaad u baahantihin aflagaadeya sii noo maaga ninka ciise haddaan ugu talagalay inaan aflagaadeya ama wax ka sheego meel kasoo jogaan anoo day guulada sayd u abaaraya laakiin intaan soo ururiya nimada absamaa oo jidu haddii ogaadeen intaan soo ururiyo ma dhacayso inaan aflagaadeyna aan furay aflagaadeeyo ciisanada ma dhacayso marka wiilasha sabaroon iyo gabdhaha sabaroonow far waaweyn baa waxaydu ku dhigaynaa far waaweyn baa waxaydu ku dhigaynaa ciise waa soomaaliyaad aydu ku dhaartay waana gobtii soomaaliyeed weyn qadiyaduna qadiyad ciise iyo canfar wax lalaa ma jiraan ciise waa laf soomaali ka mid ah marka wiilka sabaroon ee cuqdada yaraysa ismaaciil cumar geele jabuuti ku dhibow meesha somali state balan ismaaciil cumar gele kama talayo mustafa maxamed cumar nin la idhaaba ka talaya malayfka doonaysa inaad ka hadasho laakiin sharafta iyo karaamada iska qaadaan samaroon intaad qol isku soo xidhaan samaroon siciidow samaroon siciidow ilaahay xaqaani garansiiyo dad soomaaliyeed baa tihiine walaalnimada garta iyo darisnimada iyo ahliyadda iyo cashiirada samaroon siciidow dhanna ma wada haysto waa afarta maangaabka maxay ahayday doonaysa inay maanta igu digato war ma kala yaqaaniin dadkani kani iyo kani runtaan kuu sheegaya ay kani iyo kani ma kala yaqaaniin isdeji isdeji dadkan annagaa naqaana si fiican isku naqaana say ilaa saylacna daba socdeen hay halo haa life baan ku jiraa life ka doonaysay ka hadal dad badan oo isoo qabay yidhaahdo iska iloobaa jirtay salaamu calaykum horta waan salaamayaa dadka ciise weyne halkaa ku jira dhamaan salaamayaa walay maqlaya waa lagu maqlaya
samarano dhan maaha samarano dhan maaha runta ana ku sheegay maxay samarano dhan maaha maaha laakiin way ka wasakhaynayaan de waxa leeni waalan soomaaliye ku wani waalan walaalki waa u fuyu ha haddu weelayahay dibba la weyna wa samarano meesha soo fariisanaada war waxna wadi naga jooji anagu dad samaranano way yiraahdeen way yiraahdeen ana arkay qof nolosha ka dhacay oo aaga oo maxay hayday bay hoofayo yaa telefoonkiisa intuu iska soo galo wuxuu doono ku hadlaya iyo tu nolosha ka dhacday oo bila aadantinimada garanayn oo damiir leh ani maanta samaroon aan dii la dilo ubadkayagii baa la dilo waxa la yidhi waa la soo ogaaday waxa la yidhi waa khaliis nin cafara qaba kee ku cabdi maxay la yidhaahdo cabdi xuseen maxay cabdila muraayil sito imaanta u dambeysan ciisaha ku tutumani oo iska caay kii caayay shalay haa jarmal ku jooga wuxuu yiri koronel baa la qabtay buu yiri maxay ahayda hebel hebel la yidhaahdo waa khaliis sheegayo waa nin sheekha oo khuruusha oo maxay ahayda diinta faafiya koronelna maaha beri hore iyo askarta ka taga jabuuti waana u dhashay hadday wax iska celinayaan cafari hadday wax iska celinayaa la jooji waaye maxay ugu direen maxaa la dhahdaa etoobiya maxay ugu direen kaylandhaar may iska qabtaan darag sidoodaas oo joogsaday aniga waxa noo sheegina soo sharmadigaagan aad baqbaqdaa la haysiin federaasqoladan abi hayniga baxo meesha haynii noqoto soomaaliya cafar kii roomba reerka uhaday maxaa dhacay maya dee cadowgaaga walaalkii tigree baan raacayna anagu hadee tool sidan hadday tahay waaba soo saareen baqaare dhaangay dhigteen baa soo saareen oo waa kalada sheegay wararkao dhan inay yidhaahdeen noo soo gurmada hadday wax islahayaan iyagoo etoobiya oo eletaria iyo jabuuti ka wala tegay ya ayaa iska qaban waaye maarag afar sannadood ayay dad yaroo maata ah oo baadiya afar sannadood ay hor fadhideen maad garateen marka haddaad wax isla haysiin oo dowlad ku haysiin in cafaray oo dowlad baanahayleen cafarna maan waa danaankire oo naf isku haysiin maad danaankiro maxaa la dhahda dowladda maxay inii soo dhex geliyaba federaalka maad iska qabatin ragga soomaali ood kaxaysiin oo jigjigo geysiin haddaad naf leedihin hadday meesha wax jirtada ood wax isku haysiin ila hubbaalin hubku waa waniyad weeyaan dagaalku si baa hub maaha waa niyad waa niyad hub haddaa labaatan hub lagu dhiibo ninkan yaray soo sawiran iyo labaatan nin ku miirsan war waxay siino niyo silika ah sibaa maaha hub lagu dhiibo hubkani naag anigoo naag haddaa soo qaato waa in waxaanu waca faro inaad hor dinaanka inaa hor caririsid baan kuba yaan kuba marka waxaan waa niyad ciisana ilaahayba u dhaliyey kartida iyo dagaalka iyo qol xadkisa oo mariyaan gaalkii cadaaba u kari waayey oo saa buu kala goyni guryahayagay joogeen guryahay hablahay nuga shaqaynay samarona oo dahaba hablahaanaga caruurteeda wada dhaleen waa faamilkeegays wada qabaa samaron ceeb iyo cayiga ma geeyaan samarona ma geeyaan oo wa hablo walaalahaya maanta oo guri ambaris wala cunayay oo aqalood kayagan kaga imanoy cunaane cabayeen oo laga dhex guursaday yaa gabdha samarona maanta oo aqalkii oo dadkii samaronka jabuuti dadkoogii ahaa dibadda soo dhigeen oon gurigayga keenay cunayeen cabbeyni ka dhex guursaday ma garatay anagu dadka ciise waxaan nahay dahabkaan nahay ee dadka qof kastaba nidhacna suaali bienveni yaan anagu agoon koriyay jabuutay markii lilahaa heedhe ma iyaga agoonta korinayay sow reere ciisa sida agoonta uma korinayno may dul fadhinay ay yes ay yes yes aniga kulaale laba hablooda samarona gurigayga laga dhex guursaday oo nidhacna iska soo gelin oo maanta samaro meel iga soo gelin aniga aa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 a
ma haye waato walaal baan hay maatan walaal baan oo
halkaan anagoo kala joogna hoona isna dhahnaa oo cidna kala dhexgalay anu maanta afartan carcararaysa dhulka orordaysa anu uma wasakhaynay qabiil dan oo soomaaliya uma wasakhayn laakiin waxa weeyaan maanta inta kani waa wax isagu meesha dheg ninkan waxa la yidhi waxaa qaba nin khaniis weeyaano waaba isagaa naaga nin danaankil yaa qaba waxaa jirta danaankilka anu weligay noloshiina danaankil waan maqli jiro wallaahi been kuma sheeg beri baan shirshir ku tegay adiis annagoo dad badan oo gaari karaysanoo soconnay marka meel baa fadhi la fadhiistay baabuurka baa meel joogsaday cunta cuntaan soo qaadanay dan qaaqaawanuba dhinaca iga naga soo baxay wallahi qaaqaawanu jin baan mooga waan cararay wanoloshayna daam dadka afarta magaalayna degna afarta xidhamanma dad daaqaawan baan arkay way hooyo jabuuti dhexeeda qaaqaawanayeen karta kaad yaar xibiyo annagaa garanayna kartakaadyaarxibiyorta ilaahay beenuma sheeg maal berigii baa igu horeysaba danaankii warkaa cararay uba qur-aan akhristay nabaa hajina waa bilaadan ma bilaadan baa waaba danaankin afar mid shofeerka gaadhiga nagu wadaya afarii garan la kuwa kaloo jaarkoogaa jirta kuwa kaloo dhankaa shishika degan baa jirto dharka aan iyagu muraya gacana oo la yidhaahdo haddii ay islaantii odaygu isyar diraan isqaba ama reerka gabadhu si aan u joogo wallaahi hadda magaaladaan tegi oo dhar baan kuu soo iibin aan kuu gelin ahii gelinin bay yidhahdeen dharkayba ka xanaaqaanba marka qoladaasay qoladani ka yimaadeen annaga ayna waalin waa dad doonaya inay midda labaad maxay ugu xanaaqayaan mid baan kuu sheegay hooyo wax iska jira wallaahi markii afkii ula hadlay waxay rabaan cuntadaa cunaysiin baa rabnaa bay dhahdeen anagu wamaamano waxa dhanasiiya waasin markaa waan wareysto kadi waa iyo dadkan waxaa layga yidhi waa danaankil dadka danaankil lay dhahda maga danaankilku waa kaaba layga afar jabuuti cafar maynayna ila degaa waa dadkee alcaarif baa cafar u bixiyey cafar weligood lama odhanay shalay baa loo bixiyeyaaakiisuna waxayba u yaqaaninba wada cali afarta cali baa la yidhahdaa waa ko ka sheekeeyaan ragga ciise inaan waxa jira inamadii berigii furuudkii waxaa la yidhi berigii furuudki unbaa dee askartii soomaalidi furuudki unbay dee afarta dhexgalena dhaqankooga bartee berigii hore dhaqankooga iyo waxay ku dhaqmaan lama garan jirin berigii ayaa waxaa la yidhi afartii askartii markay maya anagu waxaa naqaanay afar reerood baa jabuuti nala deganayd xasoobo iyo saddex kale fadeexiti iyo maaqaani waxay ahaayeen afar reerood baa jabuuti dega afartaa reerood oo weliba reerkan xasoobada ee calicarif qoladiisa waa reerka soomaalida iska daba socday tigre iyo waxa dhalay tigreega iyo waxay isdhaldhaleen tugrish tugrigii berigii yimiday saylace diinta islaamka faafin jiray waagii cusmaaniyada ilamaa waa kuwii maxayda saylac nala degana halka ay ka keeneen waxaan la xidho baaladan badan ee la xidho ma aragtay zaylac baa la tegi jiray oo zaylac intoo laga tago iyo hindiya la tegi jiray qalabka hindida inay xidhaan maad arag dhaqankay arkaanba way qaataane way qaataanba marka qoladan xasoobadu waa qolada waxaan baaladan gashata oo maxayda todoba boq waxay leeyihin todoba suldaan todoba miskiin marka dadkan iyaga laftigooda haddii maanta iminka qof lagaa dilo dhaqan ahaan waxaad samaynaysaa magti baan anagu kala qaadana iyagu waxay yaqaaniin biili inay qofka way iska dileen dhexdooda oo iyaga laftigooda isma taabacsano isma arki karaan iyaga dhexdooda waa dad caloosha kuma kule markaa dadka aaminaya ee sacabka u tumaya dee inigaaba waxaa ku sheegayo waa anigo aqalkiina ninkaasi marka cidda waankaa dhexgala waxaa la yidhi dadkii dhankii markii furuudkii la eryaday dadkii dhexgalay ayaa dhaqankoogii arkay waxay yidhahdeen dhaqankan ka yaabnay bari nimankii askartii baa la yidhi soo noqday ee jabuuti kusoo noqday furuud waxay yidhahen dhaqankan ka yaabnay xafarta waxa weeyaan bidhahe inankeena yar markuu shan iyo toban jir gaaruu baalo qayo inagu sow bari ma siino iyaga islaan duqoysoo dhiigku ka tagta ayay u xareeyaan waa beene wallaahi oo billaahi dad waaweyn baa ka sheekeen hay intaa u dhabarku furmaya duqdaabu haysanayaa baa lii odagaygina u jooga
حسبي الله ونعم الوكيل. والله دد واوين وما انت ارلا اي شيء وما انت اي شيء وارق قحي والله اني ما اغلى يد غوريلا غوريلا اوي والحمام قال جوكته اوي دغيس كده عيبتينا عيبتينا والله وحل تقضوا انغ انما دير مكي بالو قرشن تم جير بركو يحي وحا سينا بري او حق انما ايغو اسلام دوقو دويراتو تدبات دافتو ويناتي ايا اوديغا لو ويدينا وا لو خريا با اوديغا با حيس انتا ان كاير وحا لدا مخي بالو قبخي بالا نينكا ان كاير با حيسانيا حسبي الله ونعم الوكيل والله انما اسكر عشك شيكينيو اسمامه وين انت لك باي قشي قربها جو وارق قحي والله سبحان الله سبحان الله بين ما وحا انما سو اركا سو عرري بيان اسكر ما يهرت دمرتو عادد ودو عيبتودا ما هو تا ولا اسكي قناو ايغا قار بدن بساس كو دشينو وي جها كلنا ميسو كلنا وحا جيرنين kay waraystay danaan kil tajoora maxay yuu kelo nin niman cadaan iyagaaba soo bibliyeeyay ba taasi tajoora ninki cadaan ki wuxuu waxay sikisa va vraiment étonné buri une fois c'est son mère c'est son père une fois c'est son fils buri subhanallah anu wataa iga yaabsi na ma hooyadii ku ka dhalo wasayaan idi masiibadu waa dhici karta hada dadkan waa dadan xishoonin ma la dhigi goor iyo waxa ku hadasho iga yaabsi madaxay ku noqnoqotay wuxuu anigu maanta ilma yar inaga maanta ilma yar oo dagari ku dhalay haday uu naagti day amba ka tagtay amba way hooyadii qaadato inanka mar laba in maha yar aabihi haduu yar yahayna ilba jamais dir waa walaalkay wuxuu oranayaa mon père لكن واحد جاي عم يسي، if was his son père, if was his son fils بوجود. حسبي. محيط ناقة سومالي ده وقول سلام بعد ما ده إسه. آه، وادا كان تريش. مو حيلة ين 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 لقى فول فولين. وعي اللي ناقة سومالي ما كسبتيني سو. وحن أشح مدن. والله ناق ناق تي تجارة لجاي. صح. يان كم مغلق. يان كم مغلق. واحد تري. gudi baad ka gelin baa adeerkii uu baa ninkeeda sugan ka dhex gale oday adeerkeeda waa ninkii qabay adeerkii oo bukhaya oo bukhu bukhu istaafurla oo socday reeru soo siyaaray la yidhi odageed magaalada ka tagay naag aad qurux badan weeyaan waa ka dab system maradi sare uga jiid bahal budo halka yaalay intay booday umba qaaday bash